بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. مسؤولين تا سودوين تا إذا أتي مثال كان دمان تدوا أقوم مهد علنا سودوين تا ديران وسوق جرا حل دبان ندا بارلوان فدرال كا يو مسؤولين تا قبل كبنادر مهد نغا كديب وحن كأميد سفر شقو أو أن tobanka casho la soo dhaafay aan ku maqnaa sida ay ka warqabaan mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Waxaan aaday dalka Turkiga, waxaan heshiis la soo saxiixay meyrka magaalada Konya. Magaalada Konya waa magaalada saddexaad ee ugu weyn magaalooyinka Turkiga. Heshiiskaas waxa uu ku saabsanaa heshiis mataaneyn ah oo la mataaneynayo magaalada Konya iyo magaalada Muqdisho. Arrimahaas mataaneynta ah ayaa ugu muhiimsanaa. Waxyaabaha aan rabnay inaan iska kaashano way fara badan yihiin, balse waxa annaga muhiimad gaar ah noo leh oo mataqaanaa aan si gaar ah u danaynaynay inay gacan naga siiyaan xagga maareynta qashinka iyo sewage-ka, public transportation-ka ama gaadiidka dadweynaha, iyo diiwaangelinta bulshada ama civic registration ayaa ka mid ahaa. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa arrinta la yiraahdo urban planning ayaa ka mid ahayd. Marka adigu qodobo dhowr ah oo dhammaantood muhiim noo ah ayaan la saxiixanay meyrka isaga ah. Waxaan rajaynaynaa marka heshiiskaasi sida uu dhacay inuu u fuli doono waqtiyada soo socda haddii aan la idmo. Qaar ka mid ah waxyaabaha aan soo saxiixnay waxay ku xiraan doonaan sida aan uga shaqeyno amniga magaaladan iyo dalkaba guud ahaan. Caqabada keliya haysata ay waxay tahay waa amni darro ayaa haysata. Dadkeennu way ogyihiin in badan oo ka mid ah balladan ugu weynina haysatahay inay tahay yani amni darrada. Laakiin haddana markaa fiiriso sida loo xaragoonayo ama shaqooyinka caadiga laysiga aadayo aysan nooga baqasnayn, uma muuqano dal dagaal ka socdo dadkiisi. Marka arrintaas iyada ah ayaa suuragal ah inay dib dhigto ama hakad geliso waxyaabaha aan rajaynayno inaan ka dhaqan gelino magaaladan Muqdisho. Waxyaabaha qaar ka mid ahna waa rajaynayna inay dhowaan noo bilowdaan. Marka bulshada Soomaaliyeed iyo madaxda ay khusayso yani amniga dalka yani inaan arrintaa iska kaashano oo dalkeenan aan ka dhigno dal amni ah ayaa muhiimadda ay tahay, taasoo wax badan oo horumar ah oo la gaari lahaa aan la gaari karaynin haddii aan amniga la xaqiijin. Marka adigu qodobadaas ugu muhiimsanaa kadib shirka Konya waxaan soo maray magaalada Istanbul oo aan saddex maalmood soo joogay. Sidaas ayaan halkan ku soo noqday maanta. Marka safarkaygu sidaas uu ahaa, safar guuleed uu ahaa. Waa rajaynayaa in mirihiisii mar dhow noo bilowdaan. Wabillaahi tawfiq. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.